Hay’adda Gaaska Afrika ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay waday tartan aqoonada ay u qabanaysay ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ay hay’addaasi maamusho. Waxaanu tartanadaas hore uga soo dhaceen qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Qaybtii ugu dambeysay tartankani ayaa u soo gudubtay magaalada Hargeysa, waxaana loo qabtay munaasabad tartankaasi lagu soo gabagabeynayay oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta Hay’adda Gaaska Afrika, maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada Hay’adda Gaaska Afrika, waxaana halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan. Horeyntii munaasabaddani waxaa ka hadlay Guddoomiye Ku-xigeenka Dallada Waxbarashada ee Hay’adda Gaaska Afrika, Aadan Xaaji Maxamed Idris, oo faahfaahin ka bixiyay tartankan iyo ujeeddada laga leeyahay. Gobollada kala duwan, gaar ahaan gobolka Sanaag ka soo bilownay 30-kii bishii 1-aad 2019 oo ku xigsiinay gobolka Togdheer oo iyagana ardayda dugsiyada sare iyo dhexe ee Hay’adda Gaaska Afrika aynu u qabannay 7-aad 2019 ayaa maanta waxaynu ku soo afmeeraynaa qaybtiisi 3-aad oo aynu ku qabanayno gobolka Marooda Jeex, magaalada madaxdiisa Hargeysa, caasimadda, oo aynu u qabannay ardaydii kala duwaneed ee dugsiyada dhexe iyo sare tartankan. Tartankani ahdaafta uu lahaa waxaa ka mid ah in ardaydu ay isdhexgalaan, isbartaan, runtii ay ogaadaan inay hadaf iyo himilo ay ka dhexayso. Iyaguna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii kala duwanaa ee tartankani gelayay, iyaguna mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo macallimiinta Hay’adda Gaaska Afrika, iyaguna ka dareen celiyey tartankani ay galeen. Salaam guud, gacan iyo walaalnimo, gobonimo kula dhal tahay. Markii xiga salaawacan, kala waca salaamuhu. Tani waa mid saafiya, saxanooda soo xulay. Golo wax la keenaa, xaajo aad garfayso, aan gurax reebine. Garta aan idiin hayo, galka aan ka saare, bulshay arday ahay dhegaysto, dhigihiina ay fura. All praise be to Allah who allowed us by His sake to accomplish this competition. Among the students is unreally to be, unreally to us, it was amazing and enjoyable one. Iyaguna waxaa halkaasi si wada jir uga hadlay Ibraahin Axmed Shir oo ku hadlaya afka maamulayaasha madaariska hoos yimaada Hay’adda Gaaska Afrika iyo guddoomiyaha Dallada Waxbarashada Al-Fajri Dr. Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed. Walaalayaal, waxaan absolutely aan soo dhoweynaynaa, ka mahad celinaynaa, baarigaynaa hawshan quruxda badan ee ay hoggaankii garweedanka ka yihiin saaxiibada firfircoon, nashaadka badan, aan daalaynin, Ilaahay khayr ha siiyo. Anigu amase anagu haddaan maamulayaashan nahay, dee waxa weeyaan ardaydan waxaan odayaashoodii iyo waalidiintoodii labaad baan nahay, barayaashoodii baan nahay. Waxaanu ku faraxsannahay barnaamijka quruxda badan ee isdhexgalka ah, ee aqoon kororsiga ah, ee loo qabtay, ee loo soo agaasimay. Barnaamijka quruxda badan ee muxuu ahaaye aad ka qayb qaadateen, aad u gudbisaan, taas waxay keenaysaa in hilow iyo cishqi iyo jacayl ayay keenaysaa. Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan u mahadnaqaynaa bacda shukrillaahi subxaana watacaala Hay’adda Gaaska Afrika oo runtii mar kasta ku hawlan waxbarashada iyo waxa weeyaan akhlaaqda suwan oo aad iyo aad ugu ammaanan yihiin. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa oo ammaanaynaa dhammaanba mas-uuliyiinteeda kala duwan ee hay-adda. Waxaa kaloon runtii bogaadinaynaa xidhiirka wacan ee qiimaha badan leh ee ka dhexeeya hay-adda iyo dallada Al-Fajri iyo dhammaanba markaa dalladaha ama daariska ku bahoobay dallada Al-Fajri ee Soomaaliland. Taa walaalkeena aadan sheegay waa isdhexgalka ardayda. Isdhexgalka kasaku mawaahibta ardayda soo baxaysa. Markaa labadii arday ayna hortaagnaa. De markaa labada arday iyo kuwa kale walaaladii matalay waxaan ogaanaynaa qiimaha ay leeyihiin in ayadan markaa dad ay yihiin hadli kara oo awood u leh, jeedin kara luuqad kastay ku hadlayaan, qancin kara dadka. Waa shay qiimo badan. Markaa waxaa laga soo saaraa halkan kashfil mawaahib waxa dhaa luuqada carabiga ama in la soo saaro dadka awood leh, awoodihii kala duwan, rixilaadka ka mid ah, idaacad madrasiya ka mid ah, musaabaqaadkan baa ka mid ah, ciyaaraha ka mid ah, waxaas oo la fudaysada maaha. Innaga maanta waxaa laga yaabaa madaariska kolka la isku wada geeyo kuwa ahliga iyo kuwa dowladdaba inta badan macluumaad aan ku shubno ardayga. Ugu dambeyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha dallada waxbarashada ee Hay’adda Gaaska Afrika Maxamed Cilmi Samatar. Maamulka
dugsiyada hay'adda geeska afrika marti sharafta oo reeyo dr abdurahmaan maxamed isma dr abdurahmaan ismaaciil maxamed ee gudoomiyaha dalada al-fajri oo ah dalad dugsiyada gaarka ah ee somaliland badankood ku midaysan yihiin dugsiyada hay'adda geeska afrikana ay hormood iyo safkoore kaga jiraan sidoo kale waxaan mahadnaqayna ardayda dugsiyada hay'adda geeska afrika oo runtii muujiyay tartanka laga soo taariikhiyay aqoon kalsooni iyo isku filnaansho higsi iyo hanu muujiyay mahadnaqayaan u jeedinaya gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyey ardayda dugsiyada sare iyo kuwii hoose ee tartankii dhex maray kaalmihii markii la kala galay runtii gruubyo kala duwan baa tartamay gruubyadii sekandariga waxaa iskugu soo haray gruubka Faatima oo matalaya hablaha iyo gruubka Imaamu Malik oo matalaya innamada kaalinta iyo guushu waxay halkaa ku raacday gruubka Faatimo ee matalaya hablaha Ismaan Axmed Ismaan Saab TV Hargeysa ma ogtahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaaraya in ka badan intii uu gaarayay satellite-kii hore qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Africa, Asia, qayb ka mid ah Europe iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV haddii aad joogto Africa waxaad ku heli kartaa si fudud hoos u yara dhigdhiishkaaga xubinta suulka in leh kadib kubad frequency-ga ku soo baxa adiga oo jehana u wicin dhiishka kubad frequency si aad u hesho dhammaan channeladaas mahadsanidiin adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida